ina kan wax uun ka baranay boqortooyadii Afrika ugu qanisaneed ee Mali iyo boqorkeedii Mansa Musa kow oo loogu yeero qofkii abid adduunkeena ugu taajirsanaa. Mansa Musa koowaad waxa uu boqortooyadii Afrika ugu xoogganay diin ahaan iyo dhaqaale ahaan ee Mali hogaaminayay 25 sano oo ahayd intii u dhaxaysay 1312 ilaa 1337. waxaa la wariyay inuu ahaa boqorkii ugu horeeyay ee dawlad Islaam ah oo xooggan ka yagala qaaradda Afrika, ka oo sidoo kale boqortooyadiisa hoosgeeyay in badan oo ka mid ah dalalka Afrika oo uu xoog ku qabsaday. waxaana uu door weyn ku lahaa fidinta diinta Islaamka ee Afrika iyo kobaca dhaqaalaha Mali oo waaga gaaray halkii ugu sareysay. subscribe channelka Ogaal Production, muuqaalkana like leh oo la wadaag asxaabta. kuna soo dhawow shanta xaqiiqo aynu Mansa Musa kaaga warinayno. kow, Mansa waxa uu xukunkiisa gaaray dalal badan oo Afrika ah: Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea, Burkina Faso iyo dalkiisa Mali, Nigeria ilaa Chad ayaa maamulkiisa ku baahay. Mansa Musa ka oo ka dhigtay boqortooyadii ugu ballaarneyd qaaradda Afrika, midaasi oo maamusha in badan oo ka mid ah wadamada galbeedka Afrika. guud ahaan dalalkaasi waxa uu kaga tagay iraadadka dhaqanka Mali iyo Islaamka oo uu gaarsiiyay. labo, waxa uu qabsaday in ka badan 24 caasimadood. Mansa Musa waxa uu talada boqortooyada Mali la wareegay kadib markii uu geeriyooday ninkii xukunka ka horeeyay. isla markii talada uu la wareegay waxa uu boqortooyada ka dhigay mid Islaami ah maadaama isagu ku adkaa diinta Islaamka. bilowgiisii xukunka waxa uu sidoo kale bilaabay halganka fidinta boqortooyadiisa iyo baahinta Islaamka oo aynu horey u soo sheegnay, taas oo sababtay inuu qabsado in ka badan 24 caasimadood oo ku yaala 10 dal oo ka mid ah wadamada galbeedka qaaradda. kuwaasi waa in ka badan caasimadihii ay qabsadeen Napoleon, Julian Caesar iyo Alexander the Great. saddex, waxa uu yeegleelay ama aasaasay jaamacaddii ugu horeysay ee dalalka galbeedka Afrika. Mansa Musa sida uu faafinta Islaamka u jeclaa si la mid ah ayuu u jeclaa barashada tacliinta maadiga ah iyo hal abuurada nololeed ay aqoontu saldhig u tahay. dagaaladii badnaa iyo safaradiisa ayaana la wariyay inay sabab u ahaayeen inuu wax badan ka barto muhiimadda tacliinta. waxaana uu jaamacaddii ugu horeysay ee dalalka galbeedka qaaraddu yeeshaan ka yeegleelay ama ka aasaasay magaalada Timbuktu. waxaana jaamacaddaasi noqotay mid ay u tacliin tagaan ardayda Afrika guud ahaan iyo bariga dhexe, waxaana baaxad ahaan wax ka baran kara in ka badan 25,000 oo arday sida la wariyay. afar, boqortooyadiisu waxa ay ahayd tan soo saarta dahabka ugu badan adduunka. Mali kadib hogaamintii Mansa Musa waxa ay noqotay jihada wax soo saarka dahabka, oo waxa boqortooyadiisu ka hodantay milixda iyo dahabka oo ay noqdeen dalka koowaad ee tirada ugu badan soo saara. waxaana tani ku soo aaday xilli dalalka Yurub ay la dhibtoonayeen labadaasi boqortooyada Mali hodanka ku ahaayeen. 5, waxa uu ahaa qofkii ugu taajirsanaa abid, ka oo haystay 400 bilyan oo dollar. beecgeynta dahabka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dhulkii faraha badnaa ee uu maamulayay waxay Mansa Musa ka dhigtay boqorkii ugu taajirsanaa Mali iyo qofkii adduunkeena oo dhan ugu maalqabeensanaa sida taariikhda wariso. waxaana hantidiisa lagu qiyaasay 400 bilyan oo dollar, taa oo laba jibaar ka badan inta uu haatan haysto ninka adduunka ugu taajirsan ee Jeff Bezos. daawadayaal waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. fadlan like sar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. intaan muuqaal kale ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.